manhajka waxbarashada dalka oo ay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa laga hirgeliyay dhammaan goobaha waxbarashada dalka taasi oo ay soo dhaweeyeen maamulayaasha macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartay iskuulaadka waxbarashada dalka manhajkan ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliyeed wuxuuna manhajka uu ku qoran yahay afka hooyo iyadoo wasaaraddu ay soo saartay amarro iyo go'aanno ku aadan in manhajkan mid aan ahayn aan lagu dhigi karin iskuulaadka waxbarashada guud ahaan ee dalka qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulaadka ayaa soo dhaweeyay manhajka waxbarashada waxayna sheegeen inay ka faa'iideen wax aad u wanaagsan uuna ugu duwan yahay manaahijtii kala duwanaa ee wax lagu baranayay waxbarashada markaasi manhajkii hore manhajka hadda wax badan ay ku kala duwan yihiin oo waa qof waliba markaasi hadda xitaa qofka marka aan hadda ardayana waa dhigan inay iska daa markaasi dadka xitaa banaanka xitaa ay fahmi karaan waayo waxyaabo badan ay isbedelay oo markaasi marka hore luqada qalad ama waxyaalo kale waxna ugu bari jiray hadda laakiin luqadeena markaasi luqadeena hooyo ee Soomaaliga waxna ugu baraya faa'iido badan ayuu noo leeyahay awl markii hore waxa dhici jirtay inaan ku wareerno xitaa luqada sida loo akhrinayo hadda waxaan dareenay inay marka hore xitaa examku uu nagu adkaa jiray hadda wax walba ayaan fududaaday macallin Cabdiraxmaan Abu Bakar Cismaan oo kamid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne ayaa ka hadlay ahamiyadda manhajka uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed xusid mudan in la sheegana waxay tahay maadaama luqadii hooyo uu ku dhisan yahay waxay manhajka la socdo buug loo yaqaan buug macallinka kaasoo hagaya macallinka qaabka su'aalaha loo bixinayo ardayga waxyaalaha tamaarinka ama exercise-ka looga baahan yahay Nuur Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya manhajkan iyo manaahijtii hore isagoona sheegay in aqoonyahannada Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhaweynayaan manhajkan cusub waxaa faa'iido ugu leeyahay ardaygii Soomaaliyeed oo haddii uu luqado badan uu ku dhigi jiro oo aad u adkeeday oo haddii Ilaahay maadis ah dowladdiina afkii Soomaali ugu fasirtay oon loogu afkii Soomaali ugu fasirtay oona ka tarjumaayo luqadii Soomaaliyeed wax walba inay ku bartaan maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne Xuseen Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyay ahamiyadda manhajka iyo sida ardayda ay ula qabsanayaan faa'iidooyin uu leeyahay ardayga waxbaranaya macallinkii waxbarayay maamulkii wuxuu asaguna arrintaas ka shaqeynayay waalidkii ilmaha wax loo barayay iyo guud ahaan dalkaba wuxuu u leeyahay faa'iidooyin ardaygu wuxuu ka faa'iidayaa inuu helo manhaj la helin karo oo aad mutawafir ah oo ka soo heli karo magaalada buuggii u baahdo agaasimaha waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay amar iyo go'aano ka soo saartay ee ku aadan in aan laga dhigi karin goobaha waxbarashada manhaj ka duwan midka ay wasaaraddu soo saartay wasaaradda waxay soo saartay go'aan ay amar isugu jiro ay ku leedahay in manhajka kaliya uu waddanka ka shaqeyn karo inuu manhajka aan qaranka u yahay iskuul kasto ama dugsi walbo ka furan Soomaalina inay waajib ku tahay inuu dhaqan gelsho manhajka qaranka Soomaaliya manhajkaas marka ma la dhigay mise lama dhigin buugaaga la qaybshay buugaagtii la qaybshay ardada ma gaartay mise ma gaarin arrintaas waxa imaan doona kormeer degdeg ah bilaha soo socda